كلنا يسوغو يمادين بلشادة كردة قان دقمدة بران اي قبل كسناك ايا وحا لغو سودو بيي مدين تجامع عدا ومدا ايو جامع عدا لغو مقع عوام آخر ايو كتا اللام مامل كبون تلان دولدا فدرالكا اها اي سوماليا ايا جامع عدا ماخر وحا اي كردكتاي فرع جامع عدا ومدا اي ديگانا دا بون تلان وحا قرد كسو قيب غلي كلن كي كرد عي دقمدة بران ايا سيابوين كالدوان اوغاها اللي isla markaana soo dhaweeyay dadaalka dawladda federaalka Soomaaliyeed ee jaamacadda Umada iyo jaamacadda Maakhir ay ku mideysay iyagoo dhanka kale wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xilibanada ku matala gobolka Sanaag ka dalbaday in ay dib u dhis ku sameeyaan wadooyinka burbursan ee gobolka Sanaag waxaan uga mahadcelinaya koow midaynta jaamacadda Maakhir iyo jaamacadda Umada Soomaaliyeed ee qodobka labaad oo ah diyaaradii keentay dawooyinka kanoora fariska oo wax badan ka qabatay deegaankan ama ka caawintay waxaan rajaynaynaa insha Allah in aanu ka faa'iideysano fursadaha dawladda Soomaaliyeed ay na siisay ambassador Jamal Maxamed Xasan wasiirka qorsheynta qaranka oo wax badan oo gobolka ninka siyaasadda ku metela ah waxyaabo badan soo fududeeyay mashaariic oo laga fuliyay mashraayo degmada dhahar sida suuqa solar light lamp iyo wadooyin waxyaabahan ka sugeyno hadda waxa kamida wadada Eeldaher Ceergaabo qalabaynta airportka Barmeed oo balanqaadka laga hayo dawladda xilliba Jamal ahna wasiirka qorsheynta ambassador Jamal Maxamed Xasan oo ah ninka gobolka ku matalay guud ahaan siyaasadda oo hawsha soo fudeyay kana soo shaqeeyay aad baa uga mahadcelinayna mashariic la kasocota gobol degmada dhahar Highland oo wadooyinka laga dhisayo Sheerbi iyo xil dhahar suuqa laga dhisayo ambalaaska dhamaan hawshaas ay fududeysay xafiiska ambassadorka xildhibaan wasiir Jamal Maxamed Xasan waxaan noo qabateen waxyaalo aan hore nolo ku qaban jirnay aan leenahay waxaan ugu mahadcelinaynaa oo kale deeqihii ay siisay wadada Eeldaher dawladda federaalka ah oo insha Allah sanad hore ay siisay haddana dawladda waxaan uga fadhinaa deeqihii hore oo ay siisay wadada inaanay wixii maqnaana oo soo dhameystirto wax hor lana inay noogu deeqdo aad iyo aad baan dawladda uga codsanaynaa barnaamijkaas Umar Yusuf Maxamed raadiyaha iyo TV-ga City Muqdisho